النهارده عالمين وجيل الساعين على ابو الدين الدين وسلم على سيدنا محمد على الصحابه وسلم. وما سلتي بهذا وردهين تقرأ قبل الكوان إن سيدا أقول هاي إن قبل قبل الكوان لما كان يديد كاو حيسكو ديوان ومرو البدا يكو ديوان ليان إلي شعب كسوف عالوين مرا حيسكو قلشان قبيل بو قبيل كنولة ديالامو يخبو جفا كليلة ديالامتو إن سي أيضا إدحنو دوقع إليستان يوا تداسي يو dadkaas islaaynaya oo dhibaato isku geysanaya oo wax iska laaynaya walaalaha ahaa inay madax isku galshaan midbaas ay ka faa'iideysanayaan. Anaga ree gobolka oo soo daanahay in arrintaasi qabiilada in isku dagaalo ah waa aad iyo aad ayay noogu yareed mar aysan jirin, laakiin baryahan ayaa nabadgelyada ayuu ka faa'iideysanaya. Waxay isku dayeen ayna ka shaqeeyeen shirqoolo ay madax isugu gelinayaan in qaybaha kala duwan ee gobolka shabeelba oo qabiilada degan. Arrintaas arrin kamid a ayaa waxay ka dhacday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose, sidoo kale degmada Walloweyn ay ka dhacday oo isku dir ee beelaha isku direen walaalaha ah. Hadda shalay waxaan soo gaarnay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose, halkaasi oo aan u nimid arrimo xasilin ah oo beelihii dadka walaalaha ah inaan kala dhex galno oo nabadna aan ka shaqeyno anagoo uuna soo diray wedii ee sara oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Magaale Cabdicaziis Xasan Maxamed Lakhtigareen uu soo diray ah in arrimo guddoomiyaha gobolka ah iyo sidoo kale waxaa igu helinaya safarka in taliyaha booliska qaybta guud ee Koonfur Galbeed taliyaha booliska Koonfur Galbeed waxaa nimid degmada Qoryooley halkaasi oo ay dirutay ka dhacday horey uga dhacday horteen, balse waxaan ku guuleysanay alxamdulilah ilaaha mahadka kale. Kadib marka labaad waxaa mahad u celinaynaa madaxda dowladda Koonfur Galbeed iyo in ciidamada ku sugnaa degmada, ciidamadaasi oo mar alaal markaa nimid oo aan la kulanay qaybahooda kala duwan labada dhinac. Markaan la kulanay aan baaqii nabadda ahaa aan u jeedinay awaamirtii xabad joojinta aheedna markaan siinayna si u diyaarsanaan ah inoo muujiyeen amarkiina hore u qaateen, in kadibna aan guda galnay sidii ciidamadii aan kala qaadi lahayn, in kadibna aan nabad waarka iyo ciidamada laisugu dhafi lahaa ay u wada shaqeyn lahaayeen nabadiidkii ay kasoo horjeedeenna ay la dagaalamayeen ay xoreyntooda ka shaqeynayaan deegaanadana ay ka difaacanayeenna inay kawada difaacdaan difaac in hal meel ay ka wada galaan ayaan ku ballannay. Insha allah hawshiina waa inoo socotaa, in kulamadana waa inoo socdaan, in raxmad ilaahay ayaa noo timid oo shalayto markaan nimid ilaa saaka ilaa maanta ay socotay roobkaas weeye. Mar hore ayaanba wax weyn aan qaban lahayn, balse shirarkii qaar badan oo kamida roobka socda dartiisa ayaa naga hakab naga geliyey, laakiin shaqada si wanaagsan ayaa noogu socotaa. Waxaan rajeynaynaa insha allah iyadoo guul ah inaan ka tegi doono degmadan naguudaheedu. Waa tahay mar haddii aad tahay mas-uulka ugu sareeyey gobolka Shabeellaha Hoose, maxay isleedahay arrimahan inta badan ay colaadan marka laga tago oo kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose, sida gaarka qabiilada ay shabaabka ay hurinayaan ama ay ka dhaxadlayaan, ma la fadhiisateen oo ma ka dhaadhiciseen in waxyaabaha kooxda qawaarijta ay hadda ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose in ay ka feejignoodaan mar walbana ilaaliyaan danta guud iyo wadajirka iyo walaalnimada? Aad iyo aad, taas waa kala hadalnay in dadkana waa ay tiransan yihiin, in waxa isku dirayo madaxa isku gelinaya inay yihiin nimankaasi nabadiinta nabadiidka ah ee khawaarijta ah ummadana dhibaatada ku hayaan. In Qoryooley weliba si ay aad iyo aada ay ugu dhaarsanaayeen maadaama ay madaxa soo gelin waayeen degmadana ciidamada ku sugan ee deegaanka ay aad iyo aada isaga difaaceen. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa ku sugan degmada, taliyaal shoodii iyo maamulkoodii waxba dhanba ay ka shaqeynayeen. Madaxana waa ay soo gelin waayeen, awoodna waa u yeelan waayeen degmadana inay soo galaan marnaba, laakiin waxa ay isticmaaleen taktika kale oo ah inay ayaga madaxa isku galshaan ciidamada, ayaga ay isku diraan, ayaga ay maxallaha ka dhigaan qeybo la kala qeybinayo, qeybi oo xukun ay isku daygaas ay sameynayaan, laakiin middaasi mid usuurtoodi doonta maaha. Annagana waan kala hadalnay ciidamada qeybahooda kala duwan, qabaa-illadana waan ugu baaqnay baaqan oo u jeedinay. Haddana mar labaad waan ku celinaynaa dadka isku dayga inay ka huriyaan codaadaha dhanka social mediaha iyo baraha bulshadana, waxaa u baaqaynaa middaasi inaysan ahayn mid wanaag ah, inaysan ahayn mid horumar ah, inaysan ahayn mid
dadka deegaanka iyo dalka ma ugu jirto faa'iido ugu jirtaysanayeen. Marka waxaa leeyahay in qof walaal ah oo daatay mid lagu guuleysanayo ama mid horumar lagu gaaraya maaha, balse iigo walaalkeeno inuu ku daato keliya iska difaacadda la iska difaacayo nabadiidka khawaarijta ah ee ummadda dhibaatada ku hayso middaas keliya inay tahay ayaan ugu baaqaynaa halkaana kasii jeedi doonaa insha allah. Waayahay gudoomi, marka aan ka tagno baaqa iyo dardaaranka iyo talooyinka aad u jeedinaysid ilaa hadda, marka waxyaabaha tallaabooyinka aad qaadeen oo aad uga hortagaysiin colaadahaasi kasoo cusboonaaday gobolka, maxaa hal iyo laba noogu sheegi kartaa? Marka koowaad, annaga mar walba meel walba ay dhibaato ka dhacdo inaan tagno oo aan dhex galno, ciidanki aan wacyigelin aan u sameyno, awaamir rasmi aan siino saraakiishooda ugu sarreyso, dadkii qeybihii kala duwanaa ee bulshada ayagana inaan wacyigelin aan u sameyno. Intaas ayay tahay tallaabooyinka ugu horreysa aan qaadayno. Aan horeyna aan u qaadno qeyb kamida degmooyinka gobolku ka kooban yahayna in allaale intii ay yihiinba oo dhibaatadaasi iyo shirqooladaasi mareegayaan ay ka geysan karaan nabadiidkana waan ka hortageynaa, waana u taagannahay siday gobolka mar u qaadato dhibaato kasta iyo rafaad kastana aan u marnana diyaaraan u nahay nafteena inaan u dhiimeyno sidaa nabad uga dhalin lahayd dadka walaalaha ah. Marka middaas waa middaan u taagannahay haddana ilaa haddana ay noo suurtoobay inaan dadkii ciidamadii iyo wixii dhan aan ku sameyno maxabad joojin rasmi aan ka dhalino, maxabad joojintaasina isku dhafkii iyo ciidankii wada shaqeyn lahaa iyo inay iska iloobaan wax alaala wixii ka horreeyey maantadan la jooga xala dabeyna ay ka noqdaan ayaan usoo jeeday. Waayahay waxaa leeyahay dad qurbajoog ayaa qeyb ka ah xurinta colaada, iyo sidoo kale waxaad moodaa in dadka qabaa-illada ee hadda dirirta ama colaada u dhexeyso in ay kala taageerayaan dad qurbaha ku nool oo lacaga ay soo dhiibayaan oo hub laga iibinayo magaalada Muqdisho iyo qeybaheeda kale. Marka arrimahaasi markii baaq laga tago, tallaabooyin kale ee maamulka iyo dowladda dhexe iyo dowladda koonfur galbeed ee horyaalla ee la rabo in ay ugu hortagto, maxaa isleedahay? Tallaabo rasmiya ayaa laga qaadayaa in allaale ciddii ay ku caddaato inay dadkaasi colaada hurinteeda ay qeyb ka yihiin, ha ahaada midka gudaha dalka joogo ama midka dibadda jooga, xataa hadduu doono waddanku doona ha joogo, maxaa yeele qofkaasi waa qof gurigiisa iska jiifa mukayf u shidan yahay ama diyaasbara iska ahoo bacayr qaadanayo waddan kale iska jooga oo asaga aysan dhibaatoo dhan ay dusha ka saarneen. Marka wuxuu doonayaa inuu dabka kiciyo dadka masaakiinta. Maanta haddeertaan roobkii shalay bilowday ayaa ilaa haddeertaan ka dulda-aya dadka magaaladan had degan oo kale, wax gaadiid oo soo geli kara ma ay jirto, waddo inkaba dheeri waa ayagoo dhan iyadoo sidaas xaaladaas ku sugan. Haddii la yidhaahdo qaxa ugu dareenaa dhibaata ugu sii dareenaa, waa mid aanan ka fikirayn qofkaasi mustaqbalkooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda. Maanta magaaladan aan joogno, nabadiidka odayaashii dhaqanka ee qabaa-illada isku dirirta ee dhex maraysay labada dhinacba intay u yeerana waxay ku yidhaahdeen ragga meesha isku dagaalamaya labada dhinacba waa murtadiin, mana aan qaadi kartii meydadkooda. Qofkii yidhaahdo waan duugaya meydkiisa xataa waxaa uu nagu xukuman yahay dirtooda shaa yidhaahdeen. Sidaasi lamida ma dhex geli kartiin ay dhaheen, ma aad dhihi kartiin kala jooga, xataa afka ma aad ka dhihi kartiin ay yidhaahdeen, maxaa yeele waxay doonayaan inay dibka uu sii kordho. Sidaasi lamida suuqii magaalada uu lahaa laga shaqaysanayay waxay yidhaahdeen suuqan magaaladani xaalkeeda uu qasmay oo magaalo lagu shaqeyn kara ma aha, hala raro oo magaalo kale oo tuula oo ayaga dhankaasi ay joogaan ah ay yidhaahdeen loo soo raro. Marka intaasoo dhan waxay caddaynaysaa in ayagu ay ka dambeeyaan. Marka qofka kale ee asagana diyaasbara jooga ahaado ama soomaaliya qeybo kale oo kamid a ama magaalooyinka casimada ha joogo oo ka shaqeynaya falkaasi, wuxuu lamid yahay midka argagixisada mid lamida ayuu noqonaya, maxaa yeele falkii ayaga ay ku dhaqaaqayeen ayuu asagana ku dhaqaaqayaa, oo ah inuu number ko uu diidan yahay in dib u heshiisiin la sameeyo oo dadkii walaalaha ay heshiiyaan, oo wuxuu leeyahay reer hebel aan iska celino iyo reer hebel aan iska celino. Number laba wuxuu leeyahay dagaalka ayaa la joojinna macnaheeda ah suuqii iyo wixii dadkii haka qaxaa magaaladii. Number saddex sidaas lamida asagana wuxuu nabadiidka kalamid noqonayaa oo uu qeyb kaga noqonayaa in dadkii ehelka ahaa aysan wada noolaan karin oo reer hebelkii ahoo la dilo
ودبات لو جيست اي حاله ديلو اما حال دعوه وحا سرق او غورين او كسمينا marka qof kaasi wuxuu la noqonaya qof nabadiid kaasi lamida oo nabadiidka la shaqeynayo uu noqonaya oo sayso dadka oo la qasay marka waxa ku baaqayna in ay midas ka waantoodan haddii ka waantoo weesana hadhow sharciiga ayaa loo keen doonaa sharciyana oo tiiso doonaa duuraan waa tahay marka ugu dambeyntii marka maxay tahay talada iyo dardaaranka aad soo jeedinaysid odayaasha dhaqanka iyo culimada diinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose waxaan u soo jeedinayaa inay ka feejignaadaan marka koowaad falalka ku raacan ee nabadiidka ay maleegayaan mar walba shirqoolada ay u soo maleegayaan shacabkeena inaysan marnaba aysan ka shaqeynin qabiil in laisku dagaalo ama se reer hebel reer hebel la dagaalamayso aysan ka shaqeynin balse wacyigelin ay sameeyaan oo diinteena islaamka in ay diideyso dhiigga qofka muslimka inuu dhulka ku daato oo cidda dhiigga muslimka banaysatayna ay yihiin oo keliya khawaarijtaasi aanu unaxaynin ummadeena iyo shacabkeena iyo dadkeena aanu u dirnaxaynin oo mar walba ka shaqeynayso dhiigga soomaaliyeed inay daadiso anagan inaanu taasoo kale aan noqonin ayaan usoo jeedinayaa sidaasi lamida inay wacyigelin sameeyaan ay u istaagaan siday u hortagi lahaayeen in falalkaas ku raacan qabiilku waa wax laisku garta kaliya ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay inna khalaqnaakum min dakarin wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu qabaaisha iyo shucuubta waxaan alaba dhigo waxay yihiin inaan isku karano oo keliya ma aha litaqaatalo inaan isku didilno isku layno ma aha midaas keliya inaan ku dhegnaa loo baahan yahay oo aan dadkeenana aan ku wacyigelino intaas ayaan kula dardaarmi lahaa shacabka soomaaliyeed guud ahaantiisa reer shabeellada khaasatan odayaasha dhaqanka iyo culimada diinka iyo dhalinyarada waxkaradka intaba waxaan kula dardaarmayaa midaas cidii fulinaysana oo ka shaqeysa midaas mid kasoo horjeedana sharciga iyo maxala waxalaal wixii dowladda ay ka qabto ayaa lagu qaadaya insha allah cadaalad ayaa la marsi doonaa.